asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha sharafta badan camal wanaagsan cibaado suban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta oo adduunka dacaalladeeda aada kaga sugan tihiin haweenaydani waxay tirhi waxaan aada uga warwarsanahay waxaan maqlay dumarka aan la guursan hormuunnadooduna aanay isbedelin islamarkaana nin aan la qalmoon ee aan la galmoon ee aanay wax biyaahi aanay ka iman ama wax falgallilin aanu dhicin inuu ku badan yahay xanuunka kansarka ku dhaca naasaha arrintaas ayaan aada uga walwalsanahay anigana da-daydu waa soddon iyo toddobo sano weli ma guursan wof baan ahaybay tiri dhowrsoon xumaadna kuma dhicin dheg iyo maqal iyo arag intaba way i asturan yihiin oo way iqafulan yihiin ilaahay hayigu sii xifdiye waxay tihi arrintaas ayaa waxaa ka maqlay bay tidi weliba goobo caafimaad ma garanaya sababta arrintana walwal bay igu abuuraysaa guuryimka ii qorshaysan ama ii diyaarsanana ma jiro inkastooon waktiyo farabadan isku dayay inaan guursada bay tirhi aad bay umahadsan tahay haddii jawaabteeda aynuu imaano arinta haweeneyda aan weligeed guursan ma qasabbaa inuu ku dhaco kansarka ku dhaca naasaa jawaabtu waa maya se laakiin maxay u yihiin ma risk factor aada u sarreeyaba taa qudheedu waa maya se laakiin haweenayda iyadu la guursaday ee naasnuujinta samaysay ee lala falgalay ee muddo la qabay ee la qabo waxaa dub uuga dhaca sida daraasadaha caafimaadka erlaaya balkaah ee ay tilmaamayaan xaaladda leahaamanabowsk sidoo <syedoh> kale waxaa aada ugu yar dumarka la qabo ee marxaladda caadigaa mara xanuunka kasarka ku dhaca naasah haddaba kuwaa marka loo koonbeyrgareynayo dumarkaan iyagu weligood guursan ee markaa muddo dheer sidaas ku jirey aakhirka hadday doonaan haba guursadaane haa daraasadaha caafimaadkee la hayo ama rigoodhada caafimaadkee la hayo dumarkaa way kaga badan yihiin dumarkaan weligood la guursan way kaga badan yihiin kansarka ku dhaca naasaha laakiin kansarka ku dhaca naasaha waxaa rasmiga ah ee sababo layskuma waafaqsana saliska unugyada uu ka samaysan yahay naasuhu oo garow sameeya qaab abnoormalo u kora ayaa lagu qiyaasaa inuu sababo kansarka ku dhaca naasaha salisyada ama unugyada uu ka samaysan yahay naasku ayaa qaab abnoormala u garowgaraynaya ama u koraya taas ama u badanaya taas ayaa waxay keentaa inuu ku dhaco kansarka naasu markaa taasa saba taana haweeney kasta uu ku dhici karaa se laakiin rikoodhada caafimaadkee la hayo ayaa dumarku markay afartankadaada afartaneeyaha ay gaadhaan buu u badan yahay xanuunkaasi sidoo kale waxa uu badan yahay dumarka xaalada manabowska layihaahdo ay kusoo degdegto dumarka caadogoyska sidoo kale waxa uu badan yahay dumarkaan muddo dheer guursan waa sidaa laakiin maaha arintu إني هؤلاء نذاي قصبتين وكل عوض السلام عليكم